السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه آد بان إدين سلامية سو dhawaadaan idin leeyahay kale waxaan u maleynayaa qoraalkayga guud baad arkaysaan oo qaar badan oo idinkeedii ka mid maanta wada yaabantihiin maxaa gabadhii ku dhacay maxay tahay qoraalka noocan ay soo qortay wax badan baad isweydiinaysaa laakiin qoraalka halkaa ku qoran yani kale sidoo indiina u dhibi doono ayo aniga qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirkaygaba ugu dhibay runtii marka dhacdo cajiib badan oo أنا ولي كيف لنين إن كلا كل مدانة مجالدي أنكو دشي أنكو كوري أنكو برباري وقاعد فالحن أيرونتي لكل ما مركا وأسكت يا بنينا إذن الله الله سيدي حجرنا ندين شيء إنك استوى حسك حنون كل الأوقات درن أي تهاي لكن هذا أنا كما فرصة زينا إذن الله وذاقه marka aad iyo aad baan horta idin salaamaya qiso iska qariban oo qaab daran oo qabiilaysan oo maaragtay aana ka filanaynin magaalo muddada intaa la eg da'da aan maanta jiro inay yani waxa noocaas wadankii aan ku koray aan ku dhashay aan ku barbaaray yani aan xataa habeen aan ku seexanin aan kala kulmi karo ayaan kala kulmay oo runtii qabjab iyo damiir xumo iyo maaragtay سبحان الله يعني وح أنا وكل يبقى مانتك يعني أنا سوكو بكريم بان كلا كل ماي سومالان سبحان الله إذا لو ذاقيا وابيقو أضغتي حتى أنا هالله بيقو أضغ أو أنا يعني وحي يقو بي عن مارتي عن شيكتو أي حتى وح مارتي أضغ inaad soo yara badataan baan rajeynayaa muuqaalkaygana waxaan rajeynayaa cid walba oo uu quseeyo oo maaragtay dawlad hadday noqoto shicib hadday noqotaba arrintan cid walba ay khuseyso ayaan maanta fariin halkan uga dirayaa wax Soomaalinimada ka baxsan dhaqamada adduunka ka jira sharciyada adduunka ka jira maaragtay ka baxsan yani qaab daran oo maaragtay meel aan u qaado aanan xataa garanayn baan kala kulmay runtii oo igu adagtay xataa inaan hayr gareeyo ama aan qariyo ama aan qarsado ama aan la aamuso wax dhacday warqada ayaan uga baahday magaaladan anigu waan ku dhashay Hargeysa muddo 27 sano abaan maaragtay dhalashadayda laga joogaa hadda ilaa habeenka ku dhashay ilaa habeenka maanta ahna inaan maaragtay meel aan deganaansho kale oo aan qaatay ama wadan kale deganaanshihiisa qaatay oo aan ku noolahay miina jirin 27 sano da'daad 27 jirka waxaan ku soo gaaray magaalada Hargeysa xaafadii aan ku dhashay ee aan ku koray baan wali deganahay dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo heer secondary iyo heer jaamacadeed Hargeysa ku gaaray dhan walba waxaan ahay mar waxaan ahay hooyo mar waxaan ahay inan dhan walba waxaan ka soo jeedaa Hargeysa marka laga tago qabiilka aan anigu ahay anu qabiil ahaan يعني عيد درتي بان حتى هاد الكرلاي أنا قبيل أهان هرجيسة قبائل لذا دقة كمان مديه لكن دي قبيل وح كوين بانجا هرجيسية لا ودلاشة إيه تعالى أدون كستي سنة كصدق سنة شن سنة على قطعتها أنا و 27 years أو age كي جاب من هرجيسة قطعتها وحيابها يقول يا بكبضان له حنون كبضان له إمانة أنا هرجيسة كلا كل ما دوني إن إذا لو ذا وعيد والبع عقل اللي أنا ما أنا قاعدين كرين وحويان وحنوبة هذا فرا بوليس أيان ميل حولي جا حدنيت بوح اللي يقولي فرها نبتقليه ده وطن كأعد كنا شاهي بروسيس أنا قوتي أو ضاف بوح اللي يقولي فرا نبتقليه وحلاقة جد بهاي مجال ده عاد كل دلتات كبر بارتي وحدة بينات كجنين فرا بوليس بالغ عربة بعدين فري بوليس كسي أي دي ده سومال لامبقاطة هل كان عكب حي سي أي دي بنتجي العقب على صوب بحياة مالية لو صوب بحياة العقتي بنصوب بحياة رسيل كي أنا كسب بحياة العقد تنساق عطي waxaan la imid xafiiskii CID-da CID-di markaan la imid waxay igu dhahdeen warqadan aad sidato waxa loo baahan yahay CID-du farama qaadno ilaa ay qofku uu sito kaar dhalasho oo Somaliland kaarkaaga dhalashada markaad soo qaadatid ayaanu faraha CID-da ku marinaynaa halkeen ka doontaa baan idho waxa la igu yiri waxa tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waxay igu tiri anaga ma bixino ID kaadhada lumay ee dib loo cusboonaysiinay ayma anaga bixinaa laakiin kuwa cusub dawladda hoose laga doontaa dawladda hoosana waxa lagaaga baahan yahay caaqilka reerkiina lagaaga baahan yahay oo qabiilka aad tahay caaqilkiisa ayaa lagaaga baahan yahay
aniga markaa warqadahan farahaygan booliska boqolkiiba boqol ii muhiimsanaa dariiq walba oo farahaygan booliska aan ku heri karayo ayaan doonayay falowgeeda inaan maro. waxaan tagay dowladii hoose ayaa la igu caaqil baa lagaaga baahan yahay. caaqilkii baan raadiyay aniga caaqil de maadaama qabiilkayga aan meesha deganayn qabiilkayga caaqil aniga halkan uma joogo, laakiin mid reer abti hadday tahay oo la raadiyo iyo haddii ay tahay maxay ahayd mid caruur aniga aan dhalay caruurtayda oo u dhashay Soomaaliland qabiil ahaan Soomaaliland kasoo jeeda anigii aan ku dhashay caruurtayda ay ku dhashay yani systemkayga oo dhan halka uu yahay. waxaan raadiyay caaqilka caruurtayda ay ahaayeen. waxaan u sheegay inaan warqad dambi la'aan faro boolis aan u baahanahay. farihii booliska kaadh dhalasho la igu xidhay. kaadhkii dhalashadana la igu yidhi waxa lagaaga baahan yahay caaqil reerkiina ah. anigana caaqil halkan iima joogo. aniga deegaan ahaan dee waan ku dhashay waan ku barbaaray Hargeysa, laakiin aniga qabiilka aan Soomaali ahaan kasoo jeedo Hargeysa caaqil uma joogaan. maadaama caruurtayda caaqilkoogii tahay kaadhka damaanad caruurtayda inaad iigu soo qaado ama mid dhaxdina iigu soo qaad ama mid idinkuba dhalashadiina aad iga dhigaysaan iigu soo qaado kaadhkaas ii muhiim si aan faraha booliska u maro. wuxuu igu yidhi adeer maxay ahayday caruurtaadana waxba kuuguma qaadi karo oo caruurtaada dhalashadooda waad ka madax bannaan tahay. adiga dhalashadaada iyo qabiilkaaguna maadaama aanay Hargeysa ahayn oo gabadh maaragtay deegaan kale kasoo jeedo qabiil kale kasoo jeeda aad tahay kuma damaanad qaadi karayo. dhaxdina kuguma damaanad qaadi karo dhalashana kuguma carshan kuma damaanad qaadi karaye system kale oo aad wax ku fushan karto soo raadsan buu igu yidhi. waa sax baan idhi. dowladii hoosaan tagay. dowladii hoose markaan tagay waxaan ku yidhi anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay, gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay, gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay. Hargeysa anu meel laba ugama bixin deganaansho wadan kale ama haysto. dee qof 60 sano Somaliland rabaan waxaan u baahanahay kaadhka dhalashada Somaliland baan u baahanahay. faro boolis baa iga xiran process baa iga dhacay waqtigiisii oo safaaradda la iga rabaa si degdeg ah farahayga inaan u soo xareeyo kaadhkaas baan u baahanahay. waxa la igu yidhi qoladii dowladda hoose kadinka horta markaan sidaa uga istaagay waxay igu yiraahdeen qolo ma tahay. waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga galayo wiilka fadhiya ugu soo horeeya kaadhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyay qolo ma tahay buu yidhi. aniga markaa maadaama qoladii kasoo quustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yiraahdeen damaanad kuma qaadi karno kaadhka kuma qaadi karno. subxaanallah yani xataa ma hadli karayo. حتى إن هلا يوقعك يعني وحق قدريدا ماشها إيجا دحدي marka meeshii dawladda sax ay guradeen qabiil baan u baahnahay. يعني waxaan ka ooyaya qaabfo يعني fool xumada meesha taalan ka ooyaya يعني wax fool xun weeyaan. marka waxaan ku yiraahdo kaarkaas aan u baahanahay process baa iga dhacaya waxaan u baahanahay farna badgaliyo kaarka dhalashada iga soo galeen aanu meel kale oo idin tixraaca ma garanayo shahaadooyinkayga dugsi sare la heer jaamacadeed ba halkan yaala wadankii aan ku dhashay ku karan ku barbaari hooyaday ku dhalatay aanu ku dhashay ubadkayga aan ku dhalay weeyaan kaarkaas aan u baahanahay. waxay igu yiraahdeen kuma siinayna kaarkaas qabiilka aad tahay ee saxda ah noo sheeg dhalasho iyo inaan meesha ku dhalatay mid reebtilooyay mid ku kortay midna ma qusayso adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid deegaan oo ma tihid halkan. waa sax baan ku yiri waan iskaga soo baxay. waxay igu qaatay 3 cisho in inta kale CID da la diro kol dawladda oo la diro kol wasaaradda arrimaha gudaha la diro waxaan u baxay haddana CID baan ku laabtay. waxaan ku yiri maanta CID da tagay ugu dambeyn last decision kii ugu dambeeyay waxaan ku yiri CID markaan tagay anu gabadh di aad dirteen baad ugu tiraadeen dawladda hoose ka soo dhamow dawladdii hoose waxay igu raadeen Somaliland darmatid ama ku dhalo ama ku kor ama ku dal ama ku dhaqan qof qabiil ah baa la doonaya haddii aanad qabiil ahayn waxba kuma siinayna cad bay igu raadeen halkaas ay soo mariyeen waxaad ii sheegtaan waxa xal ah maanta aan ku heli karo faraha booliska anigu maadaama ii diideen inaan 60 sano noqdo anoo ku dhasho ku kor inta ku la ekaaday uff
رالي هذا ما جعلين إن نهرتي نكو أويو لكن حتى عنصري لما ما لي كرا حق وحنو لي هاي حقوق بان لي هاي قفك بني آدم كصدح سنة وضن لقول ولا مشان سنة وضن لقول ولا بشرعي جيس عليه لا قف كل شيء أو 60 سنة أو كل دلي أو كل رقم أو كل شيء ورك هذا بدأ مركان ماشي مركان تجي واحد كل واحد إيش يكتان ما دام إيدي دنا سومالاندر أهاي ما دام كان كده لشده إيدي تين ما دام عاقلة دي يضمينا لا يقول هذا ما دام القبيل كاتك ما ضمينا لينه ما دام دلشة دحدين يدلنا بعدي حريم ويدين سيستم عن مرة أو واحد يكون فضيت صدو أو فراه يكون بوليس كون عن إيدين كم مرة بل إيش يا جبان كودي أنا أوريدي دلشة ننا إسكاب هايستا مر هدي أنا إساق نقوم معي إساق لما أدي بسيم ويدين إسكاب هايستا سيستم أنا عن مرة إيش يا جا ماشي سي اي دي markaan tagay dadkii shaqaalaha hore ahaa ee maaragtay xagga xafiiska hore fadhiyay si gobanimo la ii soo dhaweeyeen waan ka xunay bay igu dhaadeen maaragtay inaad saas oo dhan aad u dhibaatootana ma jeclin arintaadana waan ku dhameeynaa sida ugu dhaqsaha badan laakiin sarkaalka ugu weyn meesha ugu sareeya ayaa lagu gelinay isagu wixii maaragtay uu ka yeelo ayaan markaa eegaynaa ما يوادي سشكل أفرح يقول هذين هدي نقوم يدي دلشة أهان أي كوجس يوم وعين قلبا من دولة دهاسة دجنا شق هذا بيقول هذين دجنا شو محوي هاي بانكوري واحد يقول هذين كارد دجنا شا وين القاعدة كارد دجنا شا فرح بوليس كوكو سميننا سي اي دي ده أو واحد كوري سيدين دجنا شو قاعدة حاجين كسو جوري حاجين أنت كسو جوري هرجيسة عن كيم دجناشة سيستم كأنكو قاعدة صوت عند دجناشة وقاعدة للدجناشة قف وضن كله كسو جوري بوضن دجناشة كقاعدة أو شرع وضن كله قف ستة وضن كان معرض الدجناشة كقاعدة أنا هو ما كل شو ما كوكر أنت أنا كل هذا محيط هاي دجناشة عن سواق قاعدة يعني عن لا تجي حفيزك حقيقة كيريا أنا هو ما كل شيء دليل سين دجناشة قاعدة كرا قف كل شيء سدوا عشور وبيحين كرا دجناشة قاعدة كرا hanti baan ku leenahay waan ku dhaqanahay waan deganahay maxay wax walba waan ku wadanaa intaasoo sanana waan ku soo dhaqnay waan ku soo kornay waan ku soo barbaarnay sideen u qaadan karaa deganaansho wadankii aan ku dhasheen ku koray sideen deganaansho u qaadan karaa way gudbiyeen marka ninkii CID da markaa ugu sareeyay ma garanayo magaciisa ay u gudbiyeen systemkaygii buu ninkii waday baa u sheegay wuxuu ku yiri intan waxay tir wadanka waan ku dhashay waxay tir waan ku koray waxay tir waxbaan ku bartay waxay tir waan ku dhalay oo caruurtaydu maaragtay deegaan ahaan xataa hadii la eego halkan ka soo jeedaan warqad CID bay u baahatay warqadii CID da ka dhalasho lagu xiray kaarkii dhalashadana ilaa caaqladii way u suurta gelin waayeen oo waxay dhahdeen kuma damiinaan karna maadaama qabiil nala ahayn wadanka qabiil deegaanada ahayn deegaantan sidaynu system ugu fududeyn karnaa ninkii ugu weynaa meesha ii geliyeen wuxuu warbuuxa ku yiri deganaanshaha qaadata gabadhu waxaan ku deganaanshaha maxaa u taqaanaan anu wadan kale kama soo guurin magaaladii aan ku dhashaan jooga systemkan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay systemkan fara boolis baaban u baahanaan idin leeyahay wadankiina waan deganahay maxay tahay deganaanshaha aan raadinaya aan meel kale u raadsanaya haddii aan deganaasho dad qaata fara boolis waan ku marinaynaa ka dhalasho hadaad sidatana fara boolis waan ku marinaynaa de dhalashadii waad ii diideen Somaliland mid siid baad igu tiraadeen intaas sanaawna ku noolaa ku dhaqmay ku dhashay inta ku leekada ii diideen dhalashadiini qabiil ahaan baanad igu diideen qabiil meeshan degamatiid baad igu tiraadeen reerka halkan degamatiid kuma siinayna war cad asoo maaha system kale oo aad ugu tala gasheen dadka aniga ila midka ah ee maartay qabiilkan dadkan aan u dhalan la midka ii sheeg oo maro waa deganaasho wadankii waan deganahay hanti baan ku leeyahay waan ku dhaqanay waan ku koraan idinay systemka aan deganaashaha ku qaadanaya muxuu yahay hadaba caruurtaada the systemka caruurtaada in soomar oo aanu yaara wadanka u dhalan oo aan xaq u lahayn maxaa caruurba keenay anigii baaba maya systemka caruurtaada systemkii caruurtaydu uu idiiday oo caaqilkii caruurtaydu ay lahaayeen wuxuu igu yiri kuma damiinan kara kaarka dhalashadana kuma soo qaadi karo cagbi igu yiri anu kaarkii dhalashada hadda mubarabe warqadayda faraha booliska nabadgelyada inaan wadankiina wax dambiye ka galin aan safaaradayda kaga xareysta hawshayda oo kaliya tan anu hadda idin ka baahanahay iska badaaya systemkan kale hadalkii waxay igu soo gunaanadeen kuma siinayno maadaama ninkii CID ugu sareeyay wuxuu igu yiri meel kala tagteen inanka isaaq ah ee caruurtaada dhalay maad kala tagteen haa waan kala tagnay oo arman caruurta nagala baxsanaysa sideen fara boolis ku siinaa yani wax aqli bini aadanimo aqli insaanimo aqli soomaalinimo aqli dhanaba dad aan xirin baan horta la kulmay marka anigu maanta fariiman halkan u marinaya Somaliland fariintan u marinaya waxay tahay dadku wada qabiil ma noqonayaan ilaahayna wada qabiil kama dhigino ilaahay ba qabaa'il inaga dhigay
intii maaragtay isuran ee meel wada degta ayuunbaana maaragtay anu aqaanaa dad isku deegaana inay yihiin deegaankan anigu kasoo jeedo kuma dhalan kuma korin ma kala aqaan meesha ugu fogeen arkay hadday ugu badato waa caasimadeeda meel kale ma arkin wadanka aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee anigu aan ku dhashay ee carruurtaydu ku dhalatay ee aan wax ku bartay ee intaa kusoo la ekaaday maanta danta iga soo gashay in la igu yidhaahdo haddii aanad caaqil noo wadin oday ah oo reerkiina ah oo wadanka degan waxba naguma lihid xaq iyo xuquuq naguma lihid wadanka adduunyada ilaahay meelay ka dhacdayna ma jirto meelay ka jirtaana ma jirto ummaddu xaq bay leeyihin xuquuq bay leeyihiin kuwii qaxoontiga ahaa ee qaxoontiyada ka baxay Mareykan iyo Kanada joogay baa 60 sano ah oo maxay ahayday baasaboorkii Mareykanka sita oo la xaq ah oo la xuquuq kuwii cadaanka ah wadanka u dhashay anigoo wadanka ku dhashay xuquuqda aad ii diideen yaad siinaysaan anigoo carruurtayda halkan ka dhalatay xuquuqda iyo xaqa aad u diideen yaad siinaysaan anigu waxaan garan la'ahay dee idinkan inaad adduun weynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leenihi 30 sano ictiraaf raadinayna dadkii idinla dhashay idinku dhex koray idinla maaragtay dee ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen dee isku maarad systemka hayadeenna inaad leedihiin ma ictiraafsanino dad jira ma aha idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan horta laba isqabanaya ma aha wadanka deganaansho u qaadana deganaanshaha system ba adduunka lagu bixiyaa qofku waa inuu sharci wadan kale sitaa waa inuu wadan kale ku nool yahay waa inuu wadanka kale markuu ka yimaado wadankan imanaya deganaansho la siiyaa isagoo loo tixgelinayo wadankii uu ka yimi wadan kale aanu kama iman magaaladii aan ku dhashay sideen deganaansho ugu qaadan karaa sababta yacni fadlan ay soo wicina sababta aan deganaansho Hargeysa ugu qaadanaya waa sabab maxaya aniga damba iga soo gashay danta iga soo gashayna waa faro booliis inaan wadankan wax dambiye ka galin waxa kaliya ay sameyn kartaan waa inay farahayga booliiska ay siisaan systemkii aad imariseen hadduu system qabiil noqday qabiilkii aan noqon waayayna system kale oo dadka aniga ila midka ah inaad u marsaan bay ahayd anu iskuma aqoonin qof wadan kale yacni waxaad igeliseen wax aan weligay xataa iga biidoonin yaa wax maaragtay foolxumo ah oo aad u fara badan baa meesha taala marka hadiiba ay dhacdayba inaad leedihiin anagu kaliya ta waxaan wax siinaynaa qofka deegaan ahaan maanta isaaqa ah ee meesha degan kaliya wax siinaynaa iyo inta deegaanka ee soo raacda ee wadanka deegaan ku ah dad aan wadanka qabaa'il ahaan deegaan ahaan qabaa'il ahaan ahayn baa jira oo dhalasho sidaydana ku dhashay ku koray ku barbaaray cimrigoodna soo joogay aan wadan kale iyo adduun kale uba kicinba anaga dadka nala midka ah maxaa laga yeelay markaa ما قبيل كاسات تهاي أي حقي أنا لحين لجود وتسيئة يعني قبيل باتهاي عشور بنا لقى قادا هنتي بان وطن ككل هاي وان دجنا هاي وان كو كرني وان كو دلنا وطن كلا صوماليات بكمانة وكرنا منانا نرك ما حيتها مركع عقد أنت لأج ما أنت أنا وحقي أنك جواي إن سيستم دولدين ولا جاي مهور استعجل سيستم دولدين ما أنت وحقيقة قالين ما أنت أنا يعني نية شب عقد دي أبدا وحمد بان كساق هذا يا وان كحمهاي أنا وما أنت